هنا يا ايام قارك من الطرقم ما يقوبتها يا سوق الله هنا قبتي روح عندنا هنا ويديو ولا المقعاة انا قاحنا عبد الرحمن وي هاي روح كمت هاي هولو دي نظهر لكم كشي خينا يا ضبك اللي دقال لما يا صح قول ما تبين هالكن وحالك هو لا يوحى كويت وانكي كويت وانكي هابين لمن كويت وانكي هابين لمن وإذا ماذا دبدو مسكا مركا إذا ماذا دبدو مسكا وحنا ها عيدا كلوا أساسي جو لح سنة كل واحد أنا أيضا كمال يقفل سوا كم مرة أيضا كان يقفل سوا لح سنة ها كل واحد كل واحد وايد حاس لح سنة واحد كل واحد أي مركا كمال يقفل سوا كمال يقفل سوا لكن مركا هوس أنا تمد ساعة هذا من قصة هول قلنا نيجي أيضا في رمضان وكتر سنة أيضا كان يقفل سوا وقتها يقفل سوا مركا هذا يقول أيضا كان يقفل سوا ولح سنة ذات كم مقنا محاك هو كل فين ما أنت تما دهل كان waxay u kalifay gurmadka waa waajib uu qaranku u leeyahay cilmiga aan ku shaqeynay kulay isaga ay baray korona wuu ugu shaqeynay maanta waajib baa qof garanayay qof aan garanayn nin walba wuxuu qaban karaa inuu qabto waa madisha badbaadiyo waxaadii shaqeynay walaalahan dadkii masiibada si ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo markasta noo soo gurman jiray shacabka Soomaaliyeed Soomaaliland markasta way noo soo gurman jireen dibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen sidaa darteed ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah wixii karaankeenoo ka badanna waan dadaal ah waa ku jirnaa haduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo shacabka Soomaaliland ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay waxaan leeyahay waa ka xunnahay wixii idin soo gaaray walaalahan ayaatiin markastana waa idin garab taagannahay nagu tashta habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu ilaahay idinkugu bedelo sabar ayaana loo baahan yahay waa masiibo xun waa xanuun adag waana ka xunnahay dhammaan shacabka soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin.